كسو دوادا برنامج كي وركا عالم تلفزيون كي بي ان قضبه برنامج كا ان كوغه هنا وها كميدا دغالكي ودكا يوكرين كسوداي اي روشكا اي هلكي سي كسي سوده يدو حالدا اميكا اي كسي دريسو مغالوين كلا دوون او كيالا غوبلكا خيرسون اي ويلبا غوبلكا سيبرزيا ايا لوغو سو ورميا مانتا ان دوقيما اي كدعين خريها غود اي غاشابورتا نيتنا وها او شيغي ان اي اميكا بلابي دونان sidii ay Ukraine u siin lahaayeen taageero dheeraad ah oo ku aadan nidaamka difaaca hawada wararkii ugu dambeeyay arimahan ayaa barnaamijka idin kugu haynaa sidoo kale waxaan idin haynaa Mareykanka oo digniin siiyay Saudiiga maxay tahay sababtan maxay tahay xurgufta Riyadh iyo Washington imika ka soo dhaxbaxaysa ugu yaraan 500 oo qof ayaa ku dhintay in ka badanna qasaar xoog leh ayaa ka soo gaaray daadad ku dhuftey wadanka Nigeria daadad kale waxa laga soo sheegayaa Sudan ta konfred sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu haynaa dawladda Hindiya oo talaabo ka qaaday shirkadaha lagu eedeeyay inay soo saareen sharoobada qufaca oo 66 caruur ay ugu dhinteen wadanka Gambia barnaamijka qaybta ugu dambeysana waxaan idin kugu haynaa sheekadii xiisaha lahayd ama barnaamij ku soo gabagabeyn jirnay waa sheeko ku saabsan kaba caseeyahi baarlamaanka galay waa wadanka Talyaaniga qodobadaasi oo dhan ayaan barnaamijka caawa ku faaqida doonaa maxamed maxamed cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira maxamed bal waxaad inoogu bilowdaa in xaaladda wadanka Ukraine oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii dareyso qaraxyo ayaa lagu soo waramay inay ka dhaceen magaalada Kherson gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka oo ka mid ah goboladii Ruushka uu qarameeyay iyo magaalada kale oo la yiraahdo Melitopol sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka iyo mayorkii magaalada Metropol ee dalka dibadda uga maqan Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaameed ka dhigteen goobaha shidaalka goobaha isgaarsiinta iyo kaabayaasha kale waxa ayna ku sheegeen in ay jawaab u tahay weerarkii lagu qaaday buundadii ku taalay jasiiradda Crimea waxa sidoo kale la sheegayaa in weerar kantaal ah ay wax ku noqdeen dad suuqka adeeganayay sida ay sheegayaan ila ku dhowdhow xukuumadda Ukraine dhimashana waa jirtaa baa la leeyahay waxa muuqata dagaalkii Ruushka in uu waji cusub galay duqeynta magaalooyin 20 gaaraya ayaa 3 maalmood la soo dhaafay waxa laga burburiyay kaabayaashii aasaasiga ahaa oo ay ka mid yihiin biyaha korontada buundooyinka xeryaha militariga goobaha ciidamada lagu yaqaano magaalooyinkaas ku yaala wax ka qarsoon ma jirto ciidamada Ruushka ee wadanka Ukraine gudihiisa gaar ahaan goobahan uu beegsaday waxa ay ku sheegayaan khubarada dagaalka inay yihiin dagaal beegasho xog sugan ah meel walba oo ay duqeeyeen waa burburiyeen ilaha ay duqeeyeen kulligoodna waxay ahaayeen ilo muhiim u ah militariga korontada biyaha waxaa kaloo lagu andacoonayaa dhanka Ukraine in dadka rayidka oo Ruushka bartilmaameedsanayo waa gartay maxamed dagaalka waan u soo laaban doonaa iyo waxa laga leeyahay meesha ku dambeyn doono NATO waxaan ognahay dagaalkan intuu socday iyo intuu bilowdaba waxay had iyo goor lahayd Ukraine garabkaagaan taagana imikana Jon Stoltenberg oo ah xogeyaha guud ee NATO wuxuu leeyahay nidaamka difaaca hawada ayaan ka taageeri doonaa Ukraine toddobaadkan waxaynu tibineyna waxa weeye gaar ahaan isniintii in la duqeyay xitaa xafiiskii madaxweyne Zelensky marka hadalkan maqooda maqashi waxaan ahaa qaban ba mise intaas ay tabartooda noqotay NATO wararka laga helayo dadka khibrada u leh arrimaha militariga gaar ahaan dhanka Mareykanka warbaahinta siiya arrimaha lafagurida dagaalka ka socda Ukraine waxa ay sheegayaan Ukraine wax walba oo la siiyo iyo wax walba hore loo siiyay wixii hore loo siiyo dhan waa la burburiyay
إذا ماذا هذا وحلي يعني حل نن عسكرت الروش قدر شنبرك الدلاء وحايلو منا يعني شن أمليح وحي أي قلبيات كسينيين قرحان نيتو حل نقطو هب حل نقطو ساند وحاسونا وحاوية دقال كأيكو بربران وحاك الله صباح يسا وعين من كان خوارضا يشيقيا إذا ماذا الروش دقال كجره إن أي سن أهين إذا ما دي دقالك روش كرسمي ده دقالك بالله ويسي لبدي بلاد إلى يستح دي بلاد وجوه ليس إذا ما ده روش كودا خبرة ده يتوبرك له أي صاق له وحي كدم بيجي إذا ما ده سؤال بيجي وحاميش دقالك وضع ملشيوين إيو إذا ما كلو تاجرية أو أي كم ديهن شجنيا iyo gobollo kale iyo ciidamada gobolladan hadda la xoreeyay ka tirsan waxa hadda muuqata in ciidamadii ruushka ee rasmiga ah sida khubaradan ay sheegayaan in ay hadda dagaalka ku soo noqonayaan bisha November wixii ka dambeeya wixii qabowga marka uu bilowdo inuu dagaalka xoogiisa bilaabanayo hadda duqeyntan aad arkayso ee dhacaysa waxa weeye diyaaradihii ay Ukraine lahaan jirtay iyo ciidanka difaaca ay Ukraine lahaan jirtay waxaas oo dhan dirashada ka baxeen magaalooyinkooda waxa weeye meesho rabo ayuu ruushka duqeynaya ama gantaal ku duqeyo ama drone ku duqeyo ama diyaarad ku duqeyo khubaradu waxay sheegayaan hadii la siiyo nidaam difaac waxay u baahan tahay tababar dheer iyo khibrad dheer ayay u baahan tahay taa waxa dheer xagga difaaca cirka caalamka waxa ugu haysta sida ay sheegayaan isla khubaradaas ruushka waxa weeye ruushka markii hore dagaalkan ma uunan doonaynin dadka rayidka inuu wax yeelo laakiin wixii ka dambeeyay markii lagu tilmaamay Ukraine inay tahay argagixiso iyo weerarkii ka dhacay jasiiradda buundadii ku taalay ee Crimea wixii ka dambeeyay ruushka waxaad moodaa janankan sida ay qorayso warbaahinta Mareykanka in uu la soo baxay xirfadihii uu isticmaalay Suuriya waxa aragta burburi waxa aragta dil waxa weeye waa general shaqadiisa ay tahayba meeshii lagu fasaxo inuu hubsado inayna xabad ciidankiisa ku soo dhicin marka waxa la saadaalinayaa in ay dib badnaan doonto wax kastoo Ukraine lagu taageero in ay dagaalkan sii wadi karto gaar ahaan marka ciidamadii dhabta ahayd ay soo noqdaan ee ruushka ee qabowga ku dagaalamay qaani waa gartay xagga kale markaynu feerino dagaalkan wuxuu bilowday xilliga qabowga oo bishii February ee sanadkan imikan qabowgi kale la gaari doona sida ay khubaradu leeyihiin maxaa dagaalkan uu ku dambeyn karaa baa la isleeyahay marka waxa la leeyahay magaalada Odessa la yiraahdo oo ah dadka kaliya ee u hartay Ukraine waxa dadka ku nool kala bar waa Ruush Ukrainiyiinta 8 sano la soo dhaafay dadkii magaalada ku noolaa waxay ku soo biiriyeen dad Ukrainiyiina dadkaasna waxa lagu qasbay inay magaalada ka qaxaan waxa sidoo kale la sheegayaa magaalada ilaada Kharkov oo xuduudka Ruushka u dhow oo goboladan la qarameeyay korkooda ku taala oo aanan wali ciidamada Ruushka ayna qabsan waxa la leeyahay iyadana waa dayacan tahay magaalada iyo magaaladan xeebta ku taala waxa la leeyahay Ruushku wuxuu rabaa inuu go'doomiyo Ukraine waa sida khubarada hadalku u dhigayaan waxaa sidoo kale aan la saadaalin karin ciidamadan faraha badan le ee Belarus soo gelaya ee Ruushka ah ee madaxweynahoodan uu sheegay in ay wada shaqeyn la leeyihiin ciidamada Belarus iyo kuwa Ruushka meel ay ku wajahan yihiin lama yaqaan dagaalkan marka khubaradu waxay leeyihiin Ukrainiyiinta way dhib badan tahay inay sii wadaan waana caddahay dagaalkan ugu dambeyn in laga gacan sareynayo waxayna xataa saadaalinayaan haddii madaxweynahooda aan la qaban in uu carari doono laakiin
قابك أي حد وحوس عضان كل كأوجس عضان بيلعانتا كورنتلعانتا قحة قحة ما أعرف ورباهين حتى ما يقول ما يسوقل لكن وحليه هاي بيلعانتا يا كورنتلعانتا يا عنلعانتا تقبضنا أي قحية لبقي تمنكن إلى لبقي تمن مليون إلى سدح يتمن مليون يا الأوجاءنا قحين هدا عد قحية يترد لما يقان وحلوكسون يا هاي gobolladan oo ruushka goostana waa ilaa iyo mataqana 21 milyan oo kale halkaas waxa ku haysta 42 milyan 40 milyan oo wadanka 18 milyan ee hare dagaalkan ma sii wadi karaan sidee xaal ku noqonaya waa hagaag maxamed sheekooyinka kale ayaan ugu gudagalayna waliba waxaan barnaamijka xagga dambe ku haynaa sheeko aad iyo aad xiiso u leh waa kaba caseeyahi baarlamaanka talyaaniga galay لكن حق السعودية يا مريكان أي كده احتلان تاعي من حوالين بايدنا وح ودقنين أوجيدي سعودية محيطها أرنتان وحنا وجن لبضان ودان إنا صاحبيهن محمدو قدوميها قدقة السنة كليهن حرير كدبدع بوب مندس أي وح أوشة جاي إن لو بهاي هاي إن دولدة مريكان كو ay talaabo degdeg ah qaado oo ay ku joojinayso wada shaqeynta iyo iskaashiga ee dawladda Saudiiga la leedahay iyo hubka laga gado intaba asagoo taariikh tixraacaya ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in Saudi Arabia ay la kulmi doonto cawaaqib kadib markii ay qayb ka noqotay dalalka loo yaqaan OPEC Plus oo asaarta saliidda si ay u xasiliyaan go'aan ku gaaray in 2 milyan oo barmiil hoos loo dhigo wax soo saarka xagga saliidda arintaas ayaa waxa ay khalkhal ku tahay dhaqaalaha waddanka Mareykanka waxayna dacminaysaa oo gacan siinaysaa waddanka Ruushka oo kamida dalalka saliidda badan soo saara isla markaasna saliidiisu way ka raqiisan tahay saliidaha kale marka arintani waxa weeye arin looga jawaabayo talaabadaasi ilaa ay hadda lama cayimin waxa ay noqonayso laakiin ninka senatorka ee liraado Bob Menendez wala yaqaanaa waa nin xaq jir ah kuna aad adag mowqifyada ka dhanka ah dalalka ku xad gudba dawladda Mareykanka waa tahay maxamed bal xagga afrika aynu qabanno imika dalka nigeria waxa laga soo sheegaya masiibo aad iyo aad u culus kadib markii 500 oo qof halkaasii ay ku dhinteen in ka badan tiradaasina dhaawacyo ay soo gaareen malaayiin ay barakacday kadib markii halkaasii ay daadad ku dhufteen maxamed wararkan maxaa ugu dambeeyay wararka ka soo baxaya xukuumadda nigeria ayaa sheegaya in soddon iyo lix gobol waddankaasi uu ka kooban yahay 130 gobol oo kamida in daadad xoog leh ay ka dhaceen dadka ku barakacayna ay gaarayaan ilaa iyo 1 milyan iyo bar dadka dhintana ay yihiin 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen waxa cad in roobabkan ay da'ayeen dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxa la leeyahay biyihii roobka iyo biyaxireenadii waddanka uu lahaa oo buux dhaafay iyo biyaxireenadii waddanka dariska la ah ee Cameroon ayaa waxa ay galeen dhul aad u ballaaran dad aad u fara badanna waa barakiciyeen dhibaato weynna waa geysteen waddanka Nigeria dadka u ololeeya arrimaha deegaankana waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintan inay tahay isbeddelka cimilada ee caalamka ka dhacaysa meelaha qaar inay abaar ba'an ka jirto meelaha qaar roobabkii caadiga lagu aqoon jiray roobab xad dhaaf inay ka da'ayaan daadadku ma aha oo keliya Nigeria xataa meelo kale oo adduunka ka mid ah ayaa ay ka jiraan daadad oo ay dad badan ku barakaceen kuna dhinteen laakiin masiibadan waxa weeye Afrika marka la fiiriyo 500 oo qof iyo 1500 oo dhaawac iyo 1 milyan oo bar inay barakacaan waa arin aad u culus weeye laakiin Nigeria marka la fiiriyo waa dad
dadkiisu ay kor u dhaafayaan 120 milyan wey way dhankan South Sudan hadaad fiiriso ayada laftigeed waxa laga soo sheegayaa daadad aad iyo aad u ba'an ila iyo 900 kun oo qof ayay daadad ku sameeyeen ba leeyahay oo 920 dal 920 aan yiraahdo deegaan oo kamid ah koonfurta Suudaan waxaana sidoo kale la sheegayaa in qaramada midoobay xafiiskeeda isku dubirka gargaarka bini'aadamka in ay isku dayayaan inay macluumaad sax ah ka keenaan dhibaatadaas gobolkaas ka dhacday sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaanada aadka loo sameeyay ama ay dadku sameeyeen ay ugu daran tahay waqooyiga Bahar El Ghazal waraab iyo deegaano kale oo ku teebsan meesha la yiraahdo dhulbaraha dhulbaraha waa taqaanaa Soomaaliya Kismaayo agteedu maraa Suudaanna uu dhex maraa deegaanada ku teebsan oo dhan ayaa waxa la leeyahay waxaa galay daadad waa tahay maxamed dhowr jeer baan ka sheekeenay waddanka Gambia in daawo sharooba oo qof caruur la siiyay ay ku dhinteen imika dawladda Hindiya talaabo qaaday baa la leeyahay marka bal warkaas asaga nooga waran xukuumadda Hindiya ayaa amar ku bixisay in shirkadaha daawooyinka sameeya ay joojiyaan sharoobooyinka ay soo saaraan kadib markii ay soo baxeen in daawooyin lagu xiriiriyay dhimasho ka dhacday waddanka Gambia oo caruur ay ku dhinteen wasiirka caafimaadka gobolka Haryana dalka Hindiya Anil Vij ayaa sheegay in kormeerkii warshada lagu tagay Maiden Pharmaceuticals in lagu ogaaday in ay xadgudubyo fara badan ay meesha ka socdaan. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa hore u sheegtay toddobaadkii hore in daawooyinkaasi heerka waxyaabaha ku jira kimikaliska ah ay khatar ku yihiin dadka bini'aadamka kelyahana ay waxyeelaan. Marka waxaa muuqata booliska Gambiana sida aan sheegnay baaritaan ayay wadaan waalidiintana waxay codsadeen in magdhow la siiyo laakiin Hindiya in ay tallaabo qaado isla markaasna ay wax xun ku aragto shirkadii daawadan laga soo saaray oo xadgudubyana waxay muujinaysaa in xal laga gaarayo dhibaatada dhacday waa gartay waaye maxamed aad baad u mahadsan tahay bal markan waxaan rabnaa inaan eegno sheekadii barnaamijka ugu dambeysay ee aalaab aan ku soo gabagabey jirnay caawa waxaan idinhaynaa sheeko aad iyo aad xiiso u leh dadaala wuu gaaraa baa la yiri kabacaseeye ayuu ahaa wadooyinka ayuu jiifan jiray nolol rafaad ayuu ku soo koray qaxootigu wadanka ku soo galay laakiin iminka baarlamaankiibuu galay waddanka talyaaniga ayay sheekadan ay ka dhacday maxamed ku soco wiil dhalinyaro ah oo la yiraahdo Abubakar Samora ayaa waxa uu u dhashay waddanka Ivory Coast waxa uu jeclaa waddanka talyaaniga joornaalada ayuu wuxuu ka goosan jiray sawirada dadka dharka tola waa taqaanaa talyaaniga waxay caan ku yihiin samaynta dharka gaar ahaan suudadka wiilkani waxa uu mar walba dadka u sheegi jiray inuu talyaaniga tagayo rajadii iyo wixii uu lahaa oo talyaaniga ka lahaa waxay u suurowday inuu gaaro magaalada Rome 1999 asagoo 19 jir ah laakiin waxa uu ka naxay oo caloosha ay la rogmatay xaqiiqada uu meeshaasi kala kulmay waa gartay darbi seexasho baahi silac wax walba waxa uu yiri waxaa seexan jiray jidadka anigoo naxsan baqaya waxaan ogaaday buu yiri in waxa igu dhacaya ay yihiin go'aan siyaasadeed oo lala beegsanayo dadka soo galootiga ah ama qaxootiga oo anigoo kala waxa uu sheegay mid ka mid ah wakaaladaha wararka waxa intaa dheer in hadda uu 42 jir yahay uu noqday nin muwaadin ah oo waddanka Talyaaniga ku nool
wuxuu soo maraba hadda waxa uu fursad u helay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka wuxuuna kamid noqonayaa aqalka hoose ee baarlamaanka 25kii bishii hore ayaa la doortay waxuuna ku rajo weyn yahay inuu ku biiro mucaaradka ee waddanka siyaasadiisana inuu galgal ku yeesho waad ogtahay dhawaan waddanka talyaaniga doorasho ka dhacday waxaana xukunka la wareegay dowlad xisbi xagjir ah oo aanan jeclayn dadka soo galootiga ah marka ninkaasi dhalinyarada ah dadaal badan dhib badan kadib hadda waxaa muuqata inuu ka mira dhaliyay ujeedadii iyo safarkii uu talyaaniga u tegay maxamedo in badan oo daawadayaasheena kamid iminkana daawanaya laga yaabo inay ku haminayaan inay qurbaha soo aadaan siday doonaanba ha noqotee asxaab badan iminka way joogtaa iyo qurbaha inaga daawanayaan markaad fiiriso arinta ninkan soo martay abubakar mar waa silic iyo rafaad marna baarlamaanka inaad gasho siyaasadii aad ku biirto sharciga wax ka dejiso waa arin weyn oo tallaabo ah marka dad badan marka arinta markay maqlaan ninkan inuu heerkaas gaaray horey laakiin uu ku dhihi jiray war haysoo lugeyninina jooga anaa og meeshaan ku suganaya duruuftayde sidee marka dadka raba inay yurub soo aadaan uga dhadhacaysa marka inay joogaan marka su-aashaas waa su-aal fiican weye badda mediterraneanka iyo badda cas ee u dhexaysa yeman iyo soomaaliya waa xabaal weeye ay ku dhinteen dad aana tiradooda la aqoonin dadkaasi kulligood waxay raadinayeen nolol fiican iyo in ay dibadaha kasoo shaqeeyaan ama mustaqbal fiican inay gaaraan dadkaasi ninkaasi dhalinyarada ah waxyaabaha uunan ka sheekayn waxaa ka mid a dadkii la socday ee doonta la raacay iyo wixii ku dhacay uma uu sheegin warbaahinta asaga naftiisa kusoo koobay ama waxaa laga yaabaa journalistyaashi uu la hadlay calool xumada waxa uu sheegayo inay ka gureen ama ay editin ku sameeyeen laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay qof walba horta calafkiisa iyo wixii ilaahay ugu talagalay ma gafayo laakiin tirada dadka dhibaatada weyn la kulma ama liibiya ha kala kulmaan ama badda ha ku qaraqmaan ama waddanka marka ay tagaan maskaxdooda iyo naftoodaba dhib ha kala kulmaan qaarkood waa waashaan qaarkood in yar oo aada u yar oo aanan u qalmin guusha u qof iyo laba gaaray oo xoog iyo caqli dalkooda u noqon lahaa ayaa horta ku basa safarada midda kale dadkan waxba eryaya dhanka soomaaliya 30 sano lasoo dhaafay dadku waxay ka cabanayeen amni xum aniga intaasoo dhan dibaddan ku maqnaa laakiin waddanka hadda markaan imid waxaan arkay dadkii yurub joogay iyo dadka dalka jooga inay horta kala duwan yihiin xagga niyadda xagga nolosha xagga waxbarashada yurub dhalinyaradii waxaa lagu kari leeyaa inay wax bartaan halkan waxaad arkaysaa qof walbaa dadaalaya saas ay tahay dad badan baa u hanqaltaagaya inay nasiibkooda biimeeyaan oo ay tagaan yurub qaar badan baa hala gacanta dad xoog ku haysta ama liibiya ha noqoto ama meelal kale ha noqoto oo qoysaska inta la waco lacag laga gurayaa waxa weeye marka ninkaasi waa dad naadir ah nolosha dhabta ahna ninkaasi in yar buu dadka ka tusay waa hagaag maxamed maxamed cadde aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaana caawa barnaamijka kusoo gabagabayneynaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waxay naga xasuusa wixii tala iyo tusaalaha falcelin inaad nagu soo qori kartaan qeybta commentiska ama falcelinta iyo fariimaha hadiyo goorarana halkan ayaad ku xirnaan doontaan oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay dalka iyo dibaddaba waxay naga xasuusa haddii aad ku cusub tahay boggeena youtubeka subscribe saar dhanka facebook haddii aad ku cusub tahayna follow soo dheh si aad u hesho wararka aan hadiyo goorale soo gudbinan iyo warbixinada iyo aqoonta guud hadiyo goorale aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijka daawashadiisa nabadgelyo.